qiyaaliga ha la iska dhaafo riyada riyada ha laga soo kaco Soomaali diid hadii la sheego idinka waa dadka Soomaali ka soo horjeedo jiritaankeeda iyo madnimadeeda idinka waa yaan been la isku sheegan meesha taariikhda dadka kaliya Itoobiyaan inay soo wateen xamarkeena tihi maanta madnimada Soomaaliya dadka dhaxda u taagan idinka waa marka ilma adeer riyalo qiyaaliga yaan la iska dhaadhicin Soomaali hore u soconaysa aqligiina waa la fahmay kuwa soo xurreeya kuwa soo xurreeya.